ciidanka nabad sugida iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubaland iyo ciidanka danab gaar ahaan ururka shanaad ee guutada 16aad ee ciidanka xooga dalka ayaa waxa ay howlgalo wada jir ah ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubada hoose ciidamada Jubaland iyo kuwa danab ayaa howlgalka si gaar ah uga fuliyay tuulada Kamjaroon iyo deegaano kale ka tirsan gobolka Jubada hoose halkaas oo la sheegay inay ku sugnayeen xubno ka tirsan al shabaab qoraal ka soo baxay taliska nabad sugida Jubaland ayaa waxa lagu sheegay in ciidamada sii daayeen waxa ay ku tilmaameen maxaabiis ku xirnay tuulada Kamjaroon isla markaana markii halkaasii ay gaareen ciidanka ay isaga tageen shabaabkii joogay sidoo kale taliska NISA ee Jubaland ayaa intaasii ku sii daray in howlgalka intii uu socday lagu burburiyay saldhigyo ay sheegeen inay maleeshiyaadka al-shabaab ku lahaayeen tuulada Kamjaroon iyo deegaanada hoostaga sida Kaliil, Dhalaajo, Reebay iyo Yaq Xaluul ciidamada Jubaland iyo kuwa danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar kala duwan howlgallo qorsheysan oo ka dhan ahaa al-shabaab ka fuliyay deegaano ka mid ah Jubada hoose waxaana xusid mudan in ciidanka xilliyada qaarkood ay iska caabin kala kulmaan al-shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaas.